MCH ka xamruweyni oo hoos taga maamulka degmada isla markaana haweenka iyo caruurta ku nool degmadaasi si bilaash ah wax loogu qabto ayaa maamulka degmada xamruweyni waxa uu gaarsiiyay agabyo kala duwan oo ay codsadeen maamulka MCH ka xamruweyni si ay qayb ugu qaadato horumarinta adeegyada caafimaadka iyadoo goobta lagu wareejinayay agabyadaasi ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ku dhaqan dhawaaxiga MCH ka Caashe Cabdidiini maamulaha MCH ka xamruweyni oo la hadashay warbaahinta ayaa u mahadcelisay maamulka degmada gudoomiyaha degmada xamruweyne ee gobolka banaadir abduqaadir maxamed abduqaadir ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka degmada uu diyaar u yahay horumarinta adeegyada bulshada waxaan rabaa maanta in halkan inaan ka caddeyno kadib dhowr bilood markaan ayna soo gaartay madaxa MCH ka imaam caashe diini ee maamulka degmada xamruweyne u timid una sheegtay ama mar aan kormeer halkan ku nimid baahida ka jirto MCH ka oo xilligaas aad u darnaa oo ka mid ahaa in sariiro iyo loo baahan yahay iyo in mukeyfka wax qaboojiya iyo xafiis in loo qalabeeyo ay u baahan yihiin markaan aragnay waxaan isla markii go'aan ku qaadanay waxaan awoodno inaan MCH keena annaga aan leenahay aan waxaan ugu deeqi karnaa ugu deeqno sidaad maanta arkaysaanba saxaafadda waxaan halkan ku wareejinay ama MCH ka ku wareejinay sideed sariirood shanna ay yihiin kuwa jiifka saddexna ay yihiin kuwa wax lagu umuliyo iyo mid talaajad ah oo stuuf ama lagu sameeyo ama lagu sifeeyo kuwa jeermiska gala qalabka jeermiska lagu sifeeyo intuba waxaan maanta ku wareejinay MCH ka degmada xamruweyne MCH ka xamruweyne ayaa ah MCH kii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay degmada xamruweyne waxaana lagu dhisay mashruuca iskaaga wax u qabso ee dowladii gacanka iyadoo dhowrkiisana ee dalku burbursana aysan jirin maamul dowladeed iyo mid degmo oo si toos ah u maamusha MCH kaasi hase yeeshee haatan waa MCH shaqeeya oo hoos taga maamulka degmada isla markaana si bilaash ah wax loogu qabto dadka ku nool degmadaasi Nuur Saciid Taaliil Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho